سياسي محمد عبد القادر شاما حمود او كوميدا سياسي تشمريد سومالن اياكها ليدوان جرينت عود بحياشا يسوغونا مدحونها تشمريد سومالن مدن موسى بيح عبدي كوا ماني فوريست او رد السياسة دا سيدو كلانا فرينا دا قدري حسبية دا معارضكا وحانا كوميدا هذا كيسا وحان شالشتاي برشدة تشمريد سومالن انان كبرا روشيو وان محوها ان كبريو arin maanta taagan oo waqtigeedii taagan oo ah duwagrintii codbixiyasha waxaan leeyahay in muxuu ahaa in duwagrintii codbixiyasha ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xeerka ku soo saaray in komishanka doorashooyinka qarankuna ay ku mudeeyeen muxuu ahaa in ay ku taariikhayeen oo ku mudeeyeen in muxuu ahaa in muddo 15 ah ay ka oo istiraatanka bisha December 2022 ay ka bilaabmayso guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 22aad farqadiisa 2aad wuxuu sheegayaa in muwaadin kasta oo reer Soomaaliland ah uu xaq u leeyahay in wax doorto lana doorto sida daraadeed muwaadiniinta reer Soomaaliland min ceelaayo ilaa isilac wax nagu baaqayaa inay kaarkoodii codka ee muxuu ahaa qaataan isdiiwaan galiyaan dhamaantoodba ee muxuu ahaa in cidii kaarku ka lumayna kaarkoodii ay doontaan cidii qaangaadhay waqtigii imika qaangaadhay diiwaan gelintii hore aan qaadanay inay iyaguna imika isdiiwaan galiyaan dhamaan waxa si gaar ah ugu muxuu ahaa ugu baaqaya gobolada bariga inay muxuu ahaa in ay xils ka saaraan oo ay waajibaadkooda dastuuriga ah ay gutaan waayo xaq bay u leeyihiin inay codeeyaan waxna doortaan sida qodobka 22aad farqadiisa 2aad ee suuqa Jamhuuriyadda Soomaaliland u dhigayo inay isdiiwaan geliyaan oo ay awooddooda muujiyaan intaa kadib waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ku hambalyeynaya kuna amaanaya furista ururada oo ah حق دستوريا أو موادين كستو موادين تريس المال لأن أي حق وليه أنت ما كيس سنوات با فرتان أورا معارضكو ما ها إني حقوق أي ليه موادين تريس المال لأن إني سياسة ديان يقو كارك وعي دنتو دي ما ها وحوي يان سسلي قادن فرست أورا فرست أورا حكومة دي أوضب madaxweyne ciqaal ilaa uu naxariistay ba furtay 2022 oo ay ku soo bixeen saddexdi xisbi qaran u cudiyo kulmiye iyo wadani 2012 kii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa furtay oo ay saddexdi xisbi qaran ay ku soo bixeen kulmiye oo xisbi xaakimkii dalka ah iyo labada xisbi kale u cudiyo wadani maanta waa tiyum wax kale oo cusub ma jirto madaxweynuhuna waajib dastuuriga ayuu gutay waan ku hambalyeynayaa waana ku amaanayaa sidoo kale madaxweynaha waxaan ku amaanayaa doorashada isku sidkaneed ee qiimaha lahayd ee ka dhacday dalkeena oo ah doorasho mucjiso ah maadaama aynu nahay dal urdin ah oo 100 sanadood dhisnaa haddana waa ay arag ka ah dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo one man one vote ka muxuu ahaa waa ay arag ka ah oo muxuu ahaa afrikaan ka dhicin ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiiraday madaxweynaha qaranka waan ku amaanayaa waa mid taariikh u gashay madaxweynaha qaranka sidoo kale oo madaxweynaha qaranka ku amaan yahay ugu dambeyntii waxaan halkan fariin uga dirayaa xisbiyadii hore oo mucaaradka ahaa ee imika ururada noqday waxaan leeyahay tartanka gala ururadii way furan yihiin duwan gelintiina 18 December bay dhacaysaa almeedaan waasac garoonka kaalaya hadii aad wax isla haysaan taageerayaashiina aad ka haysataan kalsooni de habaqine garoonka kaalayo tartaba ururada furistooduna waa waajib dastuuriga oo muwaadiniinta reer Soomaaliland ay xaq u leeyihiin inay 10 sanadood ba ay furtaan muxuu ahaayeen oo ay urur furtaan oo ay ku cabiraan rayigooda siyaasadeed واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كشف اصلا واحد كشف تحل مفرم
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa laba tan baad ku shuban kartaa ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato